بسم الله الرحمن الرحيم مركور انتي اللي متي دمان قد قصوا مالا قالوا نحاريس تقارهان سيقارة مدانة علي مهدي محمد هي ننكلو جنرال واسقين حالد انتي اسقين جنرال احمد جامع اسقين صاحب كواهي من قضيه الصمالوها الله الرحمة عدان كور مركا جوابته علي مهدي محمد سيدابوها وحان اماليها جوابته سؤال شاس جوابته وحيقو بانتها وقت الدير لانه سيدا قف كستو صومالي وقوقي هاي علي مهدي محمد وحو اها نين او وحان لقود له لقد قلات بابلك فيقر اما قف لي قانو اها سياسة دا صومالي انا هيرر كالدوان ايو اوغجري كنتون كي سنادود اودن بي مركا نين او صومالي او كنتون سنادود دقالك سياسة دا كجري عدايتا هاي حاكومة دي شعبك اهيد تي ملتريغ هيكو كدن بي جبهدها iya haddo Soomaaliya dib loo soo aruurinayo marka shakhsiyadiisu marka waxay ka kooban tahay qayb fara badan dhinac wuxuu ka yahay ijtimaaci ama arrimaha bulshada arrimaha ganacsiga arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqanka inta badan caanku u ahaa haddan ka bilaabo arrimaha bulshada Xaaji Cali Mahdi wuxuu ahaa nin oo family man ah oo qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo korsadu ahaa مسلم اه حرتم مع نور محاسيات كترسن بين عاسو اها قنع صدو اها نين اللي يقانو صوماليو اها دليل دبلق يقانو اها الرماها السياسة دانا وكترسن قوليه شعب بيجي قدن بي صوماليا سيبيليان كان ملتيري وانقلابي كدو ان دادكي ملتيري لا جالان جغري اما اسكودي اني كورتغانو كميد اها هادان روبا اهان دادكي قعان تكويبات كولها سيدي دادكا لو غروري جيلها kadibna wuxuu kamid ahaa nin kii oo yaani dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay daraf xog la ayuu ka ahaayo Soomaaliya uu ogtahay maalin maalma kamid wuxuu ahaa ninka koobaad ee Soomaaliya wax laga weydiyo haddana wuxuu ahaa nin oo waxa soo ka dhaxbaxayo ganacsadaha oo gurjoogo ahaa shakhsiyadiisuna waxay ahayd shakhsiyad ku oo shakhsiyad nabadeed labo wuxuu ahaa shakhsiyad oo dadka dib kooda oo dhibaayana wuu ahaa intaan ka bartay waxaa kale oo ahaa nin oo shakhsiyan marka laga hadlayo siyaasadda laakiin kaliye talinimada iyo in la isxoogo nin aad u naxbna wuu ahaa marka isku soo duub wuxuu ahaa ninkaasi nin oo Soomaali ah oo sida aan qiyaasayo dadkiisa iyo dalkiisa la jeclaan lahaa inay si nabad ah oo Soomaalinimo ah u wada noolaadaan saasu ila ahaa wuxuu ila ahaa nin oo naxariistan uu ahaa sida aan qiyaasayo laanu dulmigu necbaa mar hadduu qofku dulmiga neceb yahay dadka la dulminayo ayaa dhibaaya xilligu dhashay barbaarintiisa meesha ku bartay iyo jagooyinka hoose bartay ee dowladdii kacaanka horta ninkaasi sida uu ii sheegay wuxuu ku dhashay cadale laakiin xamar waxaa la keenay asoo yar oo 3 sano jira oo hooyadiina waa dhibatay 3 sano soo jiraa la keenay xaafadan maana bolio ayuu ku koray waxaa qayb weyn ku lahaa kuritaankiisa iyo barbaarintiisa gabar walaashiis oo la dhaho Madiina Mahdi iyo nin walaalkiisu ahaa jira bilot oo diyaarad la dhacday oo la dhihi jiray Xasan Mahdi ayaa dadkaasa soo kuriyeen kadibna maadaama uu dee xamar joogay waxa uu ka faa'iidaystay dee wixii markaas wax la baran karay dal iyo dibadba hadday tahay uu ka shaqeynayay kadib hay-ad oo maqaan la dagaalama jirtay duumada iyo waxyaabahaas uu ka shaqeyn jiray laakiin markii dambe wuxuu ka mid ahaa oo siyaasadda active oo ahaa si toos ahay baarlamaanka u dambeeyay militarigu inqilaabay ayuu xubin ka ahaa waxaan u malaynayaa inuu ahaa ninkii ugu da'da yaraa ama uun dadka ugu da'da yar buu kamid ahaa laana wuxuu ugu dhahaa markaas wuxuu ahaa 26 jir buu ahaa soo ii sheegay maalima sheekay Dubai ku sheekaysanay 26 jir buu ahaa marka hadii uu 1900 iyo hadduu 1900 iyo 69kii uu 26 jir ahaa dee markaa waxay noqonaysaa 26 dib u bax markaa goorta uu dhashay markaa way soo baxaysaa taariikhdu markaa way cadahay markaa 69 hadduu ahaa 26 jir iyo konton iyo 3 sano hadda ka dambeysay
hadii la isku daro cimrigiisa markaa almost wuxuu noqonayaa sideetan jir buu kolkaa noqonaya. Marka hadduu sideetan jir yahay markaa waxay ka dhigan tahay markaa wuxuu dhashay 1900 meelahaas uu dhashay, maya 38 mar ama 40 dhashay. Kadibna dee markii dowladda militariga dhacday asaga lama xirin, maadaama uu dhalinyar ahaa shaqadiisu ku laabtay, laakiin 75 sheekadu waa dheertaa, laakiin 75 ayuu wuxuu bilaabay ganacsiga, wuxuuna noqday nin oo aada u naajixa oo xoolo fara badanaa Ilaahay siiyey. Kadibna markii dee dowladda militariga ahayd la xamili waayey iyo nolosheeda iyo kadidka dadka ay ku haysay, wuxuu ka mid ahaa dadkii ka gadooday oo haddana markii dadka la qabanaya xataa cararay, mar xataa Ethiopia u cararay Roma, haddana waa soo laabtay. Kacdoonka iyo wixii laga soo horjeeda militariga dhacay safka hore uu kaga jiray. Haddii dee kacdoonka uu dhacana markii militariga ay burbureen, dadkii xamar jooga markii isku yimaadeen dood badan kadib, iyadoo shir la jooga ayaa la yidhi madaxweynaha u baahanahay dadka joogay inay sax eed inay khald eed kama hadlayno. Nin odayahooda dhihi jira sida uu ii sheegay Xaaji Cumar Quuri Allah yarxamu, wuxuu dhahay madaxweynaan samaynayna cali mahadiyana ka dhigaynaa, sidii shirki iska caadiga saasaa lagu dhahaa madaxweynaha. Hataa kadibna problem kale oo dheer oo siyaasadeed ayaa ka dhacay, oo ama guud ahaan Soomaali ha ahaado ama magaalada Muqdisho ha ahaado. Kadibna markii oo nin ay ishaayeen oo dhihi jira Jaanla Maxamed Faarix Ciidiid oo saaxada ka baxay, asagana saaxadu ka baxay kadib, dee adigu marka dambe wuxuu siyaasada kuma soo laaban markii bacdi. Kadibna dibadda iska aaday Qaahira, maruu Qaahira jooga, maruu Nairobi joogo. Markii la doortay mudane madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, shirka dib u heshiisinta loo dhiibay. Dabcan shirkaasi shir aad xoog iyo xoodo lagu bixiyo ahay, laakiin shirkaas laguma guuleysan, oo waa la socotaa oo dee xamar dagaala ka socdayo, dagaal badan oo isdhexgalayo, mar Ethiopian lala dagaalamayo, oo mar dagaal diimid dhinac ka ahaayo, dhinac kale dagaal qabiil dhinac ka ahaayo, complexity le ayaa meeshii ka dhacay. Saa darteed hawsha laguma guuleysan. Markii Ethiopianka dalka ka baxeen oo oda Cabdullaahi is-casilay oo Sheikh Shariif Yimidna nin shacbi ahu noqday, ilaa hadda nin shacbi u ahaa, guryihiis wixiis iska dadeeca tiranaaye, nin gurigiis iska joogay, qofka u taga soo dhaweeyo, casuumad fiicanoo gacan fiicanoo diyaafa iyo dadka karameena waa ahaa, qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay. Waxaa jirta keliya markii dagaaladu ay dhaceen, dabcan haddii adigu aad nabad raadinayso, laakiin aan nabad lagula raadinin dhibkeeday leedahay, laakiin sida uu ii sheegay wuxuu jeclaa dalka inuu nabad noqdo. Waxaana cadaynaya dagaaladii oo socda oo Soomaali isdilayso ayuu wifdi diray oo boosaaso u diray oo u dhahaa dadka Soomaaliyeed ee dhulkan hadda la dhaho ee Puntland wax garabkooda lasoo hadla, usoo sheegay inaan nabad rabno. Haddana wifdi kale u diray, haddana wuxuu u diray meesha la dhahayo Cabudwaaq, wuxuu dhahaa usoo sheegay inaan nabad rabno. Dhulkan jubbooyinka xataa laftigooda wifdiyo u diray, dada u diray. Laakiin dee xilligaas xilli oo Soomaali ay usoo jeeda nabadda ma ahayno, waa dhinacii markii hayjaanka ahayd waaye. Haddana waxaad maqlaysay kii ugu dambeeyey oo hadal laga duubo wuxuu ahaa kii tacsiide oo General Galaal, waa arkaysay oo dagaalada Soomaaliya ka socda ayuu ka hadlayay, oo gida dagaalada ka socda in la joojiyo ka hadlay, gobolada dhexe ka socda uu ka hadlay in la joojiyo, ouna isagu diyaar u yahay inuu tago ka qayb qaato joojintiisa. Markaa dadku siyaabo kala duwanay u arkayaan, laakiin generally waxaan u malaynayaa Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa nin oo nabaddana sameey yaqaana, dagaalkana sameey yaqaana ah haddii lasoo koobo. Laakiin dagaalkee nabadda waxaa u horeysay, nabadda u horeysay dagaalka, haddaan lagu qasbin nin dagaal u diyaar ah ma aheed. Markaa laakiin nin wuxuu ahaa haddii ay noqoto fara ka bax noqoto baasha banaanku ay asaaba sheego, wuxuu ka sheegay wuxuu yihi hadday xaniya taabata waa gaarkeeda, laakiin inta kale nin nabadeeda u ahaa. Soomaalina waxaas waa waxay ka mid tahay casabiyada iyo waxyaabaha dadkeenna sida gaar dhibaatadu ahay ka mid tahay, oo ay tahay dhaqanka Soomaalida in laga saaro ayay ka mid tahay. Tee ninkaasi nin la yaqaan u ahaa oo Soomaali dhamay taqaan u ahaa, haddii aan kuu sheego markii iigu horeysa magaciisa maqla waxa xusuustaa Cali Mahdi, waxaa kalaa xusuustaa markii iigu horeysa asoo socdo nool arkana waxa xusuustaa kaftanba iska ahaatee nin anigu waxaan ahaa jiray ciyaal baarubax. Markaa meel cafeteria anuu jooga ayaa maalima nin Soomaali aho reer dhagax buur ah
ayaa galab meelka futuri ay la fadhiistay markaasoo wuxuu dhahay wariya adigu reer hebel inaad tahay waa maqlay waa maqlay yaad ka toogdha asiga waa reer dhagax buur markaasaa waxaan ku dhahay ciidanka ah maaqaan markaasu wuxuu dhahay intaa ku dhalat markaasaa waxaan dhahay waxaan ku dhashay aadiyaba marka u dhashay aadiba wuxuu yihi ma adiga bisaa ku dhasho dhaa mase abkaya adooga waxaan dhahay abkaya adooga ayaa aadiba ku dhasheen markaasuu wariyaa adiga ninkan iskale hotel makal mukaram oo la dhaho cali mahdi maxamed ninkaasaa isku reertiine dada kale baro dhah waa markii iigu horeysoon aan maqlaya cali mahdi maxamed kadib anigoo magacaas haysta laakiin aan arkin ayaa haddana markii oo maxamed hadmar lala dagaalamayo agagaarkeeda aan maalin kale waxaan arkay meeshaan anoo maraya macaanuur agtiisa yaa gaari xaajida waxaa kasoo degay asiga iyo nin kale markaas ani maaqaan lakin marka oo lakin la waardiinayo ninaa marka waxa ugu dhahay ninkan waxaa la dhahaa cali mahdi ninkan la socdana darmaana la dhahaa ugu dhahay marka markaasa argiisa iigu horeysa kadib de dagaaladii iyo nin madaxweyne sheeganaya iyo soomaali iyo waxaasaa jiri jira laakiin anigii asiga inaas ag fadhiisanno ou ii waramo oo xog isiiyo oo aan laba nin oo isyaqaana noqono waxaa iigu horeysa 2010-kii ayaan dubai isla joogi jirnay marka sheekadeeda uu jeclaystay marka anigana waxaan jeclaystay sheekadiisa marka markaasan ayaa isaga isbarannay kadibna waxaan ahaa nin ka tirsan qoyskiisa marka uu asiga uu dhahay igu dhahay hadda kadib waxaa ka tirsanta u dhahay qoyskii yaa ka tirsanta soo dhahay anna waa ka aqbalay marka markaasaa si fiican isu baran ayaa asiga 2010-kii caruurtiisa alxamdulilahi horta wiil la dhaho ninka weyn oo nin waxaa jira aniga isku da-nahay soo ii sheega oo la dhaho liban oo nin weyn hadda markii u dambeysay nairobi ayuu ka shaqaynaya gabar waxaa dhashay la dhihi jiray nuurta xaaji aluur raxmadeed gabadhan kaleeto hadda waa xanuunsan tahan maqlay allah caafiyo raxmane i think waxay dhashaa umaleyha 4 wiile gabar mase 5 wiile gabar ay dhashay 2 wiiloo dhalinyaraa waaba joogaanba markii ugu dambeysa oo markii ugu dambeysa guriga ugu tega waa joogeen laakiin kuwa kale waxay degayin maraykanka ay degayin ay wax ka bartaan marka generaly ilmihiisu waa saas intaasoo caruur uu leeh dabcan intii dowlad gacanka jirtay allah unaxariistay madaxweynaha waxaa lagu tirinaya inuu ahaa dadka barkuturiska ee hantida leh marka haddii aad wax ka taabato okay bis horta sida uu waxyaaba iga horba waxaa ka mid aheed oo la yaab kale sida uu hantida ku yeeshtay ayuu ii sheegay waxaa dhintay oo diyaaradu la dhacday walaalkiis ninka bailotka ah naxdinti oo ka naxay ayaa hurdada ka tagtay markay hurdada ka tagtay ayaa waxaa dhacday 1 sano camala hurda la-aanayso asaa ii sheegay sheekadan waa trul istory waa macnaha cosmetic maaha wuxuu ui marka nin ou ii sheego uu dhahay hebel oo magiciisa iga lumay ayaa wuxuu dhowr warniyo hadda kor anaa hurdada iga luntay saanoo kaleeto italiyan tegay ninka dhakhtarka la dhaho hebel oo talyaaniya jooga ninkaasaa isoo daaweyey nin ninkaasuu tag sidiiaan sameeyey u dhahay shaqa markaas UNDP-da u shaqaynayay fasaxaan qaato u dhahay bil fasaxa italiyan tego u dhahay ninkiia u tegay daawo ii qoray 3 habeen markaan daawado qaato hurdada waa isoo laabato u dhah marka wuxuu dhahay italiya waxaa ku aljiro u dhahay markaa roma maqaaxi oo soomaalida isugu tagaan maqaayadii aan tigo u dhahay markaan maqaayadii tiga waxaan ku kulano u dhahay nin la dhaho tifu oo hadda safiirka soomaaliya germany ah oo markaas safaaradda talyaaniga ku ahay safaaradda soomaaliya ku leedahay roma ahay waxa ay dhahaan mulxaq tijaari ama ninka ganacsiga u qaabilsan safaaradda ninka wuxuu ugu dhaho u dhahay ninyahow waan isyaqaanan isku ciyaan maana boli ahayn inuu nin talyaaniyo ganacsadaa ayaa wuxuu rabaa in wakiil looga noqdo soomaaliya ma u noqonaysaa waxaan dhowri waxaas anigu wakiile kama shaqeeya anigu mushaar fiican waa qaataa UNDP aan u shaqeeya markaas lacag badan u qaataa 3 kun uu sheegay oo lacag soo waagaas lacag badan ah waa iga tegu dha haddana ninka waa igu soo laabta u dhaha wuxuu dhaha warni ninkii talyaaniga haddana waa igu soo laabta wuxuu leeyahay wakiil in loo noqdaya wakiil ma u noqonaysaa waxaan dhaha wri uma noqonayo mar 3aadow ninkii talyaaniga asagdow ii keeno uri talyaaniga wuxuu dhaho yihi caliyow waxaan rabaa inaad kambenigaasaan leeyahay wakiil ii noqotid alaabta anaa soo diraaya adigu nimanaad u dhiibaysaa waa la gidaa lacagtaad iisoo diraysaa bis adres ii noqo waayahan dhahowdha
نولوشيس وحي نول اسكا بسيط اه سيدتك عادي اسكا نولاي شخص اسكا عادي وآي مركاد لها دي شيد اما اد شاكي ستيد واحد وينو او دوغو نين او تاجرة اما مقعل ماهين قف ان اسكا عادي او اسكا عادي او نولوش ايستان لبكو هين ساس نو وقه يا نيو دبع عديس وحي اهايين كويت كومبلكس اي اهايين وحيابها او ليابك لو حاكمي ده مركي او طبعا مكان ما مركي او كوشي كاين ايو مركي او اركو واح هون مركو اركو يعني رياكشن كا انو ديدو وحي دادكاس وحي دان هيبال واحا سوا واحا سوا وحو سنكي كساريين ديد مذا مركو واح ديد ايو سوا وحو ديد ايو او اكستريميست اها معناها او معناها وحو صربين نين ان او ان لسو مرسينو وهاي نين وحا كله تو هاي معناها مركا قاكود مركا فيرسيدنا وحا ايبستو نو نين اي او فدود دوه اها قصة وحو ايشيغ او دحمرتي اقسيق ايو معالي نور وحو داي معالي نورا بيرتي ايو بيدو دا بيرو كل هاي ماشان افقوي ايبا عيطو دايس مركو حيرتي سولو كميدا صاحبان وهاي مركا ساوحو دوري ومحاد اور معلور ومحاد انا كو امال محاد برتي قلت مكاس اور اريمان كاله مركاسا وحان دو يري انت لاد بايتا و هو دوير وحبان كاروا مركاسا وحان دوير معلور نفتي انت ان كاهين ما تا دا اسكله مو اري غاس ميو هبتا ور واكا ور وان و هو دو يري غورو غمل هبل كو يلان كاروا حدان اسينيسا بابورا سورا انولا waan tagnaa dhahay meel oo guriyaha lagu kala iibiyo markii aan dukumeentiga keenay gurigaan hebel aniga oo Cali Mahdi Maxamed ah waxaan ku wareejiyay markaan dhihlay macallur maxay siyaad wuxuu dhawri macallur wuxuu dhawri nin oo xirta macallur ka tirsan oo wiiray hebel baarku soo dig oo baarku saarin wiir ka soo dig wuxuu dhawri ninkan ku qor guriga magaciisa oo na xir nin iska xir oo shiiq ka tirsan xirtiis gurigi ninka xirta ayaa lagu qoray marka yaani nin oo adiga nin u imaanayo oo leeyahay nin maanta wax baan ka rabaa ee oo asna oo leeyahay naftayda waxaan ka waa ku sii ay ku dhahay guriga hebel aan ka rabaa iyo inta keenan kugu wareejiyo waa u jeedaa inaysan wax oo dhiba ku ahayn marka taas waxa dhigi karnaa macnaha kaana shakhsi oo sakhiy oo macnaha ahay macnaha shakhsi oo ahay nin oo inuu xoolo leeyahay oo dadka ka weyn yahay aysan ka muuqan oo ahay nin inuu magac iyo wax leeyahay inay sadex ka muuqan ahayd iska caadi ah he was ordinary man you know nin iska caadi ah iska very simple oo ahay maba yaani waxa aan ku sheegno dhana waxyaabahaas dheeriga oo kan maba leeyahay nin iska caadi ah iska Soomaali ah iska caadi ah oo ciyaalka xaafada waxa hadda ciyaalka xaafadu waa ahaa horta dhinacaan dabcan dadku ما كانت في ريشي علي مهدي محمد سنة ونسيب بدناي سنة وما نسيب بدناي سوى ونسيب بدناي دينين أو وقت ديرنا وإلهي عمر واسي حولف يعني نرول أو كنو ولا دو أو دي كف لنا واهستو إلهي ونعمي لكن ميل راجرتو وقت أذك يدروف أذك أيا تاريخ بيل أذك جوجيسي مركا taasna asaaka hadlo wuxuu dhahay dibka dhacay cidna kale cilisaan la waayay ma hana wax oo hadda suuq u abuuray maaha laakiin nabi maxamed aleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay innamal a'maalu bi khawaatimha yaani qofka waxaa la fiiriyaa oo lagu qiimeeyaa meesha ay saacadiisu ku istaagtay marka haddii kulli waxaan qiyaasaa maalintuu ka hadlayay geeridii general galaad dhammaan allu raxmadiya markuu ka hadlayay qorshihiisa ma ahayn inuu maanta anigu aan asaga asoo meyd ah inaan ka hadlayno qorshihiisa ma ahayn laakiin hadalkii ugu dambeeyey oo bulshada horteeda ka dhaxay waa oo lahaayo oo rikoor ah waa midka uu ka sheegay geerida general galaad allu raxmadiya waxaad ku cad inuu leeyahay markii uu dee markaas maalinkaas malaha asigu uu hadlayay dhibkii uu jiro oo uu maqlayay oo uu Soomaali ka maqlayay wuxuu ahaa dhibka ka jira gido iyo midka ka jira gobolka dhexe labadiina waa la hadliyay
xabada hala juujiyo dhahay ilaa uu gaarsiiyey inuu asaga nafsadiisu uu diyaar u yahay inuu tago oo goobta uu tago oo uu heshiisiiyey. Marka waxaan dhihi karnaa xaqiiq ahaantii hadalkaas isaga ah ilaah subxaana wa tacaala ayaa qulubtiisa ma naqaan, laakiin anaga afkiisaan qaadanaynaa. Yacni hadalkaas waxaan dhihi karnaa ilaaha ku aadiyey wuxuuna tusinayaa macnaha shaqsiyadiisa dhabta ah oo ah in ay dhibayso qof soomaali ah inuu dhiban yahay, ama inay dhibayso qof soomaaliya inuu dhiig ka daadiyo qof kaloo soomaali ah. Marka arrinku hadduu saas yahay marka, oona soomaaliya hadda xaaladda aan ku jirna la fiiriyo, mishinka ugu fiican ama shaqada ugu fiican hadda la joogo oo qof soomaali ah uu ka shaqeeyo galabta, waxaa ugu muhiimsan in laga shaqeeyo qof soomaali ah inaanu dilin ama daadin qof kale oo soomaaliya dhiiggiisa. Sababtu waxay tahay islaam aan nahay, waman qatala nafsan fakaanamaa qatala nnaasa jamiican waman axyaaha fakaanamaa axya nnaasa jamiican. Marka qofkii qof dilana wuxuu lamid yahay qof dadkoo dhan dilay, qofkii qof badbaadiyana wuxuu lamid yahay qof dadkoo dhan badbaadiyey. Marka runtii waxaa la dhihi karaa nasiibi uu laheed ama inuu ka tago oo macnaha ay oo aan u aqoonsano macnaha inay ahayd dardaara, yani waa arrin fiican. And then I think this nabadoonnimadiisa taasaan ka dhihin, lanu ma jirto macnaha ma jirto sabab ou maalinkaas ou meesha uu ka hadlayay ou qaab aan niyadiisa ahayn sabab ou ugu hadla ma jirto. Tacsiya uu joogay, of course general gaal isaga saaxiibay ahaayeen. Marka I think in cashar laga qaato inay tahan qiyaasa ma ay fiican tahay aan dhammaanteen aan qaadanno meel kastoo soomaali dhiig soomaali lagu daadihayo in la joojiyo lana wada hadlo oo miiska laysugu yimaado. Waxaan dhegeystay dadku maogtahay marka aad nooshahay macno badan uguma fadhiyay, markaad dhimatay waxay soo bixinayaan waxaad ehday soo bixinayaan. Marka waxaan dhegeystay maalin oo dagaaladii xamra marka la juujiyey oo Maraykanka iyo ay yimaadeen maalin oo ciidamahdi iyo ciidid laysku keeni jiray oo beertan daraawishta laysugu keeni jiray, inuu maalinkaas meel uu ka hadlay iyo qaar maanta iyo soo direen. Marka iyadoo lagu jiro xilli adag oo colaadeed, hadalkiisa dhammaantiis wuxuu ahaa miiskooda hadalka in laysugu yimaado, iyadoo qofka maalinkaas joogay laga filan karay waa iska dhacaynaa, yeeli mayno, waa dilaynaa, waa qabanaynaa. Marka cashar laga baran karo oo qofku wixii dhacayna laga qofku inuu wixii dhacana uu ka xun yahay, haddii dibba uu ka dhacana uu ka xun yahay, uuna qirsan yahay. Marka waxaad umaleysaa hadda un arrimahaas kamuuba hadli jirin maalmo u dambeeyey nin la dhaho Xasan Cadaab oo dhowr wareysa noola yeeshto wixii noo jiraba wixii jiraba ka soo saaray. Oo guud ahaan waxaan qiyaasaa ninkaasi, inkasta uu xilliga ugu adkeed Soomaaliya dhibaatada ay jirtay uu safka hore kaga jiray, haddana waxaan qiyaasaa wixii dhacay waxay ahaayeen wax oo beyond his personal capacity, wax isaga ka sarreey ahaayeen. Laakiin mid u dambeysaan qaadanayna oo ah in la joojiyo daadashada dhiigga qofka Soomaaliga ah. Wa rasuulu sallallahu calayhi wasallam.